waa mahadleh oo maanta halkan isu kaaga keenay caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeena oo weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan insha allahna waxaan rajaynayaa inuu ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo kale dadkii ka qayb galay kambeynka oo tartanka ku jiray sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignifiedka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo sida ugu aqbaleen natiijada iyo ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo ciidamada amsom ee etoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka dhan laga fiirsanayay laga daawanayay oo ay caddayd siday u dhacday runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah. waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi cabdicadiis maxamed xasan lafta gareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii maxaa ku yidhaahdaa buntland hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. waana soo dhawaynaynaa maxaa yeele waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kalboostay, looma baahna shaqadii waa jajinay, looma baahna. maxaa yeele waxa loo shaqeeya waa shacabka soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda soomaaliyeed. marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay insha allah. ballanwalle inaan uga shaqayn doonno, umadeenna inaan u shaqayn doonno. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.